الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود ياش شرف كي قيمها إنك مدن ميلو البواد من ذا كجوكتان وحان ذي لين نحي كسر وادة برامج كهوريا لدى وإذن كقيمنا يا استوديا تلفزيون كيونيفرسل وكل يا مقال لدى مقدشو برامج كنا يان ألابا ديرادة كسارنا يراها دلك يكوى ديبادة وحان سوقا ذنا هادبا موضوع عن سلين نحي بلشدة إن أي وحكا فهمان أي أباهنهن todobaad kan waxaan ka hadli doonaa ciyaaraha fudud iyadoo barnaamijka uu marti ku yahay xogeyaha guud xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud ee dalkeena mudane maxamed abdullahi dale dale ayaan wax badan ka waydiin doonaa arrimaha ciyaaraha fudud dadweynuhuna barnaamijka waxay uga qayb gali karaan barta facebook iyo qaybaha qadadka taleefannada iyadoo xogeyaha soo waydiin karaan arrimaha la xiriira ciyaaraha fudud ee dalkeena qodobadaas ayaad waqtiga soo socda kaga bogan doontaan barnaamijka waxa soo saray halkana ka soo jeedinaya aniga محمد شوريا نورا دينا كاميرا دوا عبد الرحمن آر هالكا فرسمدا وياي عبد الحميد كرساي وانا مركلة إيا برنامج كي هوريالا دا sonoqdu naxsan asxaabteena qiimaha mudan barnaamijka horyaalada ayaan guda galeenaa sida hordhaca barnaamijka baan idin kugu sheegay waxa todobaadkan barnaamijkeenu kaga hadleynaa ciyaaraha fudud ee Soomaaliya iyadoo idinkana aad fursad u helaysaan in aad su'aalo soo weydiisaan xogeyaha guud ee xiriirkaas oo barnaamijka marti u ah waxaadna adeegsan kartaan qaybaha facebook iyo qadadka taleefannada hase yeeshee marka hore aan soo dhaweeyo maxamed abdullahi dale oo isagu ah xogeyaha guud xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud oo ila fadhiya studio universal ee magaalada muqdisho maxamed ugu horeen galab wanaagsan waxaadna ku soo dhawaataa barnaamijka galab wanaagsan maxamed shuuriye adiga iyo bahda universal iyo daawadayaasha guud ahaanba galab wanaagsan waa ku dhawaa barnaamijka waa tahay soo dhaweyn kadib waxaan guda galaynaa barnaamijka su-aasha ugu horeysa waxay tahay xiriirka soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud sida uu u shaqeeyo iyo maxaan ku raadaya waxyaabaha uu qabto laakiin intaanan arrimahaas u gelin maxamed ugu horeyn maxaa la yidhahdaa ciyaaraha fudud waa mahadsan tahay su-aal fiican oo markii barnaamij noocaana in la qabto la rabana runtii google dhig ama hordhac u noqon karaysa waayo haddii aan la fahmin wax laga hadli rabo waxa adkaanaysa in la hadlo oo wax badan hadhow hadalku ka soo baxo ciyaaraha fudud waxay ka mid yihiin ciyaaraha dunida oo dhan laga yaqaan oo la dheelo oo aadkii aadka weliba loo xiiseeyo tan ciyaaraha fudud ah waa isku taga ciyaaro noocyo kala duwan ah oo marka la isku geeyo loo bixiyo magacan ciyaaraha fudud waxaa inta badan dadka soomaalida hadda dalka gudahiisa joogta iyo soomaalida guud ahaanba marka ciyaaraha fudud ee maqlaan waxa ku soo dhici kara waxaa ka mid a orodka orodka waa ciyaar ka mid a ciyaaraha fudud waxa la isku yiraahdo ahna ciyaarta ugu horeysa ama hoggaanka u ah waxyaabahaas ciyaaraha fudud la isku dhaho waxaa markaas orodka oo dhowr nuuc leh ayaa jira ama fogaanta distanceka lagu jaangooyo tusaale orodada hoose iyo ta dhexe iyo ta sare laba saddexdaba oo mitiro ah ama kilomitiro waxaa jira isagana orodka marathonka la yihaahdo iyo half marathonka boqolka mitir kasoo bilaaw ilaa laga gaaro 800 ee mitir waa orodada dhexe 1500 ee mitir ilaa 10,000 ee mitirna waxaa loo yaqaan sida badan orodka dheer ama orodada dhaadheer waxaa intaas ka baxsan marka waa half marathonka iyo marathonka oo iyagana 26 kilomitir iyo
wixii kasii badan ah. Orodka marka laga gudbo waxaa jira iyagana ciyaaro kale oo ciyaaraha fudud bahda la isku yiraahdo kamida, sida ciyaartan boodada la yiraahdo, iyada noocyo kala duwan lahoo, boodada gaaban triple jambiga ama boodada saddexleyda ah. Waxaa iyadana jirta booda kale oo iyadana gadaal gadaal loo booda oo qori inta meel lagu xiro qofka uu gadaal gadaal u boodahay. Tuurmada iyadana jirta, waran tuurka iyo wax la yiraahda iyadana hammer throughga ama wax burus ama wax lamid oo culusoo la tuuro. Waa badan yihiin marka, laakiin waa bax aada iyo aada u weyn oo la dhihi karo waa mid ka mid a ciyaaraha dunyada loogu dheelidda badan yahay oo loogu xiiseynta badan yahay marka xagga caalamka loo kaco iyo soomaalida lafteeda. Maxamed, markaanu fiirino soomaaliya oo hadda aan joogno, ciyaaraha fudud kuwe laga ciyaaraa oo hadda dadku ay garanayaan, waxaad sheegtay dhowr nuuc oo ciyaarahan ay u kala baxaan. Soomaaliya marka taariikh ahaan loo kaco, ciyaaraha fudud ee soomaaliya waxay horta ku jiraan xiriir ahaan markaa u fiirino ama maamulka ciyaaraha fudud ee dalka. Wuxuu ka mid yahay maamuladii ciyaareed ee ugu horreeyey ee soomaaliya laga barta, kontomaadkii waqti ka horreysay madax banaanida soomaaliya intaan la qaadan. Olombikada, guddiga olombikada ee soomaaliyeed oo hay-adda ugu weynee waxa ciyaar la yiraahdo dhan ee hoos tagaanna, ururadii ama xiriiradii bilowga u ahaa waxaa ka mid ahaa xiriirka ciyaaraha fudud. Waagaas iyo waqtiyadii ka dambeeyey ilaa iyo intii annaga u naqaan beri samaad oo wixii ka horreeyey burburkii dowladeeda Soomaaliya, ciyaaraha fudud ee Soomaaliya laga yaqaan way ka badnaayeen inta hadda waqtigan la jooga la yaqaan. Nooc walbo ciyaara fududa Soomaaliya way ka jiri jirtay. Marka banaanka ama dibadda loo eegana, ka qaybgalka Soomaaliya ciyaaraha fudud wuxuu ahaa mid ka kooban guud ahaan inta ciyaara fudud la isku yiraahdo. Boodadaa jiri jirtay oo dad Soomaaliyeed oo caanaho waqtiyo hore bilada iyo magac ka soo hooyay ay jireen. Orodka noocyadiisa kala duwan ee hadda soo sheegay ay jiray oo dad Soomaaliyeed oo caanaho bilada ka soo hooyay ay jireen. Tuurmada iyo nooc kastaba. Laakiin maantay qaybo badan oo noocyadaas ciyaaraha fudud ka mida dalka kama jiraan. Inayna ka jirinna macnaheedu maaha inaysan Soomaalida aqoon u lahayn ama aysan sameyn karin. Laakiin sidaa la socono, Soomaaliya dal soo kabanaya waaye oo burbur iyo dagaalo iyo waxyaabo badan oo dhibaatooyina hadda kasoo samata baxaya, ciyaarahan waxay ka mid yihiin dhinacyadaas ama howlahaas qaran iyagana burburka u gaaray oo samatabaxa iyo mataqaana soo kabsashada ku jira. Marka noocyo badan oo hadda aan la ciyaarin way jiraan, noocyo badan oo dhowr sano ama sanado ka hor aan la ciyaari jirin oo hadda dib loo bilaabana way jiraan. Kuwa hadda aan jirinna qorshehay ka mid yihiin in waqtiga dhowaado alla idmo iyagana dib loo bilaabo. Laakiin sida ay u badan tahay, orodka iyo boodada waayo hadda ciyaaraha Soomaaliya aadka looga yaqaan oo laga dheelo oo horyaalada iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqyada ciyaareed lagu soo qaato oo qaybta ka ah. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo hadda inala socda Maxamed oo na daawanaya, qaarkood in waxyaabaha hadda aada sheegaysa marka hore inaysan dalka ka jirin ay ogaayeen ayaa laga yaabaa oo hadda ay tani ku noqonayso mid dhagooda ku cusub. Dadkaas iyagu ciyaarahan ka qayb geli kara ee hadda ogaanaya in ciyaaraha fudud noocyada ay yihiin iyo sida loo ciyaarayo, sida maxaan ku rahdaa loogu tartamo, fahmaya, maxaad u sheegi lahayd maadaama fursad fiican aynu ku haysano? Aad iyo aad. Ciyaarahan fudud sida la wada ogyahay, dadka dib u raaca sooyaalka ciyaareed ee Soomaaliya siday ogyihiin, waxay ku jiraan haddeertana waa taa sheegay bilowgii hore hadalkayga, waxay ka mid yihiin ciyaaraha Soomaalida, dadka Soomaalida la yiraahdo ay awoodda ku leeyihiin. Adduunyada marka wax la ciyaaraayo ama shaqo la qabanayo waxaa la fiiriyaa ama dib loo eegaa waxaan la qabanayo hadda maxay intee in la eg ay qabashadoodu miro dhal noqon karaysaa. Soomaalida inta la xasuusto, waxba ciyaaro la yiraahdo oo Soomaali ay ka qayb gasho adduunyadaas lala wadaago, ciyaaraha keliya ee meel fog ay Soomaalida ka gaareen oo magac ay ka soo hoyeen iyo maxaa ku yihahdaa bilad iyo wax lamida, waxaa ka jira ciyaaraha fudud. Waxaan xasuusanaa oo ilaa meesha ugu fog ee ciyaaraha fudud laga gaaro waa bilada dahabka, weliba mid ka mid a tartamada ugu caalamisan oo adduunyada laga xiiseeya xagga ciyaaraha fududoo tartankan ayaa championshipka ama horyaalka ciyaaraha fudud ee adduunka ah 1987 qiyaasti. Waa markii maxamed ninka la yidhaahdo Cabdi Bile uu biladii dahabka ka soo hoyay Roma.
waxa iyagana jiray rag waaweyn oo haliyeeye ah oo iyagana biladay dahab iyo qalin iyo maarba leh soo hoyay heer qaaradeed oo Afrika ah iyo heer gobol iyo heer caalamiba. Boodadoo kale Cabdulla Nuur waa suga Allah naxariiste, wuxuu ahaa ninkii bilada ka keenay. Waxaa jira rag hadda waayeela ah oo hadda ragga jooga ee howlahan dhiirigeliyo qaybta ka ah ka mida oo iyagana bilada soo hoyay. Marka intaas la eg oo bilado iyo guulo waaweyn ah ma jirto ciyaar Soomaaliyeed oo kaleeto laga keeno ma jirto. Waa sax ciyaaraha Soomaaliyeed oo dhan waa wax wada qiimo leh oo runtii mid kasto meesha ay taagan tahay ku habboon oo howl muhiima qabato. Laakiin waxaa la rabaa dadkan Soomaaliyeed waxay qiimo ku leeyihiin oo awood gaar ay ku leeyihiin waxaan la yidhahda ciyaaraha fudud. Adduunyadana dadka qaanadaha la kala gelgeliyo ama kategoriyo Soomaalida qaanada la geliyo oo looga dambeeyo oo la aaminsan yahay inay wax ka keeni karto waa ciyaaraha fudud, orodka iyo boodadaba ha ugu badnaadeen. Waxaa marka tusaale kale ah in Soomaalida ay ciyaartan wax weyn ka keeni karto. Dadka Soomaaliyeed ee Soomaalida isirka Soomaaliyeed ka soo jeeda cidda doonaan oo kale dhalashaha ka helaan ama ha u saftaan, laakiin Soomaalida ahoo la yaqaano oo heybtooda aan marnaba isbedelayn ee adduunyada magaca ku lehe maanta orodka adduunka kaalimaha waaweyn ka keena qiyaas ma leh. Waxaa ugu dhowo tusaale kugu filan Mo Farax ama Maxamed Farax, ninka Ingiriiska orda orodka dheer orda aan aragnay heerka uu ka gaara caalamka xagga orodka oo biladaha tirada badanna soo hoyay. Inkastoo magaca Soomaaliyeed uusan ku ordaynaa taas marka waxaa uga socdaa waxaa iyagana jira rag kaloo badan dambionkii dhawaaye hadda horyaalkii dhawaaye labadii kun shan iyo tobanka lagu qabtay China oo horyaalka la yidhaahdo ciyaaraha fudud ee adduunka IAAF World Athletics Championship labadii sanaba maraa la qabtaa. Waatan hadda kuu sheegaya Cabdibile oo waqtiyada ka mida bilada ka keenay sanadkan dhawaa China ka dhacay Beijing waa u joognay. Dadka Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed ee orodada ah ee dalalka kala duwan ka socotay tartankaas ka qayb galaysa qiyaas male waqti dheeraa gelinay inaa ogaano waayo meeshaa joognay fursad u helna ilaa shan waddan wax ku dhow waxaa u cararaaya ama u ordaaya dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah. Taas marka ujeedka ka leeya waxaa waaye Soomaalida meesha keliya ee maanta loo soo doonan karo oo la aaminsan inay wax ka keeni karaan orodka waa marka haddii aan dadka Soomaaliyeed marka taas inay aad u fahmaan aad u wacan tahay waqti badanna waa gelinaa runtii inaad dadka fahansiin waayo waxa adiga gacanta ku haysato hadaadan ilaalin oo ka miro dhalin wax ka keeni karin waa kugu adkaanaysaa inaad wax ka qabato. Waana tan Soomaalida ee murtida qiimaha leh ee ka adeegsato ka mahmaado tiraahdo miro guntigaaga ku jira mid geed saaran lama daalin. Marka ciyaaro fudud waxa la yidhaahdo iyo Soomaali marka isu keenno oo wax ka dhahay isdhahno intaas iyo in kaleo kasii badano waqti loo heli karin ayay noqon karaysaa. Hadalkaaga su-aal ayaa iga dhex baxday Maxamed. Waxaan ka warqabnaa hadda dhalinyarada Soomaaliyeed magac kale matale ciyaarahan ka qayb qaateen marba mar ka dambeysa ay sii kordhayso soo lama oran karo xiriirku laftirkiisu arrintan dor ayuu ku yeelanayaa oo isagaa laga rabay inuu ka warqabo ciyaartooyda ordi karta kuwa tartamada ka qayb geli kara isaguna inuu adeegsado magaca Soomaaliyeed ay ciyaaraha ku matalaan ay ahayd? Aad iyo aad waa su-aal fiican. Nio horta xiriirka sida hadda su-aalihii bilowga ahaa aan ku sheegay ba marka ka warcelinayo su-aalahaas sida aan ku sheegay xiriirka wuxuu ka mid ahay adaha qaran ee Soomaaliya ee waxaa aragtay oo dhib ah lasoo kulmay dhowr iyo labaatan sano lix iyo labaatan sano wax ku dhow oo inta waxaasoo dhibaataha la kulmeen haddana ku dadaalaya ilaa hadda inuu kasoo kabto. Marka dal dhan ee burburay oo dhinac kasta ka burburay oo ciyaarihiin ay qayb ka yihiin oo awooddii dalka ee guud iyo tii gaargaarka aheedba ay meeshaa ognahay martay waa adag tahay inuu hanto oo gacanta ku haayo dad Soomaaliyeed ee khibrad leh oo awood leh raba inay awooddoodii meel geeyaan oo soo saaraan. Marka waqtiyada ka mid a awoodda xiriirka ma gaarsiisneen intaas iyo in u dhowba waayo canuga Soomaaliyeed Ilaahay uu siiyo awoodda orod wuxuu rabaa tababar wuxuu rabaa dhiirigelin nuuc kastaba leh. Waqti badan ayaa dowladaha awoodda leh kaga baxa dowladaha weliba naga awoodda badan oo Ingiriiska ay ka mid tahay waqti badan iyo lacag badanaa kaga baxday inay soo saaraan ciyaartooyda intaas la-eg. Marka dal burburay xiriirka dhex shaqaynaya oo aad u tabar yar runtii awood ahaan oo kaalmana aanan ka helaynin dhinacyada gudaha waa adag tahay. Waxaa ku sheegayaa ciyaaraha fudud ee adduunyada ka qaybgalkooda iyo dhiirigelintooda iyo socodsiintooda wax ka badan dowlad iyo xiriir ayaa ku lug leh. Waana tusaale runtii aniga lafteyda meelo badan oo aan howlahan u tegay aan kusoo arkay
mataqaanaa dareen gaaran i gelisay oo dareensiisay in baahi weyn loo qabo ka qaybgal ka badan inta hadda lahaay ee adduunyada shirkadaha ka qayb gala ciyaarahaas fudud. Wiilka ciyaartooyda ah ee orodka lagu arkay tayadaas inuu leeyahay la ogaado, ilaahay awooddaas siiye in laga soo saaro markii la rabo oo wax ka badan wax hadda uu yahay laga dhigo, waqti badanaa la geliyaa iyo lacag badan. Shirkadaha ka qayb gala, dad ganacsata ah oo maalqabeen ah ka qayb gala, dowladaha jira oo wadamadaas dowladeed leeyihiin oo iyaga laftooda kaalmeeya. Marka Soomaaliya dal burburay ah, xiriir ka dhex shaqaynaya oo intaasoo gacmood oo kaabayaal ama kaalmeeyayaal ahna aan helin, waa adag tahay inuu canug yaro Soomaaliyeed oo tayo leh oo raba inuu si dhaqso ah tayadiisa usoo saaro inuu hanta xiriirka noocaas waa adag yahay oo wixii rabo uu siiyo. Laakiin waqtigan la joogo rajo badanaa ka qabnaa arrinta noocaasa, waayo haddeertaan dalka waxaa ku sugan ciyaartooy Soomaaliyeed oo gobollo kala duwan ka timid oo mid kasta meeshuu joogay markuu dareemay inuu u baahan yahay sare u qaadida awooddiisa soo higsaday oo soo beegsaday xaruntii xiriirka oo magaalada Muqdisho ku taal. Xiriirkan wuxuu bilaabay inuu albaabada u furo intii tabartiisa ah oo ciyaartooydaas uu qabto oo tababaradooda siiyo oo dhaqdhaqaaqyada gudaha ka qayb galaan, haddii kuwa dibadda la helo inta iyagii la tijaabiyey kan ugu fiican la diro. Marka howlo badan oo arrintaas ka miro dhalin kara ama noo dhaweyn kara hadda socdo, waana rajaynaynaa inay sii socdaan. Maxamed, waxaa carabka ku adkaysay dhibaatadii dalka ka dhacday in xiriirku laftirkiisu ay saameyn ballaaran ku yeelatay. Hadda Muqdisho iyo meelo badan oo dalka marka la fiiriyo xaaladdu sida way ka duwan tahay, isbedello badan ayaa socda. Idinku sooma haboona dhankiina in isbedelkaad qayb ka noqotaan oo xiriirka siduu kusoo shaqeyn jiraad wax ka badashaan oo hore wax ka duwan aad la timaadaan? Waabata, haddaa kuu sheegayo isbedelka dhowey hadda annaga aan ku tallaabsanay inuu sii socdana aan rajaynayno. Waata, hadda hadalkayga ugu dambeeya kuu sheegayo in maantay magaalada Muqdisho oo xarunta xiriirka ay ku taalo inay ku sugan yihiin ciyaartooy Soomaaliyeed oo meel kasta ka yimid oo halkan u yimid inay howlihii qaran ka qayb galaan ciyaaraha, oo diyaar u ah inay tartamaan oo howlihii socday oo gudahana ka qayb galaan, kuwii bannaankana ka qayb galaan. Maalin dhow hadda waana waxaa rajaynaya inaan qaybaha dambe ku geli doona dadka haddeertaan howlaha dibadda ee ciyaaraha fudud ka qayb galay sanadkan gudihiisa, ama kuwa hadda diyaarsanaya howlaha waaweyn oo caalamiga ah ee qaarkood ay soo socdaan ka qayb geli doona. Waxaa ku jira dad dhalinyaro Soomaaliyeed oo gobollo fogfog oo magaalada Muqdisho aada uga fog ka yimid, qaar xataa dalal kale ka yimid oo Soomaaliyeeda ku jira, oo halkan u yimid in awooddoodii iyo intii ay hayeen oo Ilaahay siiyey oo kartida ahayd inay halkan kusii mataqaanaa bulaaliyaan oo kusii kobciyaan xiriirkiina kala qayb galaan howlihii qaran. Marka iyadaas lafteeda isbeddel aada u weyn waaye oo isku furnaan iyo isdhexgal badan sii saadaalinaya. Marka waa sii wadi doonaa iyadaas lafteeda, wax ka badanaana laga rabaa xaqiiqatan, oo maahatan wax howlqabad ama waxqabad wax laga dhigto oo meel lala soo istaaga maaha. Laakiin marka loo fiiriyo wixii hore noogu dhacay oo burbur iyo jab ah, tan waxay noqon karaysaa ififaalo muujinaya inaan hore inaan usii socono rabno. Salama dhihi karo waxaa jirta dhibaato kale oo xiriirka ku dhacda. Waxaan ka warqabnaa in tartamo la aado, tartamadaasna ciyaartooyda wadamadii ay tagaan ay ku haraan oo aysan dalka dib ugu soo laabanin. Xiriirkan uu ku qasban yahay mar walba inuu carbiyo ciyaartooy hor leh oo tartanka qayb qaadata. Tusaale, waxaan kugu soo qaadanayaa 2012 Samsam iyo Maxamed ayaa ciyaaraha uga qayb galay London, weli Ingiriiskay joogaan, Muqdisho kumaysoon laabanin, haddana uma diyaarsana maxaan ku raadaa in tartamada kale ay ka qayb qaataan. Xiriir ahaanna waxaad diyaarinaysaan dhalinyaro kale oo magaaladii joogta oo hadda Rio de Janeiro oo caasimada wadanka Brazil aada u kaxinaysaan, bal ka oran saameynta idin ku yeelato in xidiga aada ku weysaan tartamadaad aadaysaan. Waa su-aal fiican. Nio baxsashada tan ku saabsan ama waxaan la yidhaahdo suudaalka ama socdaalka Soomaalida xaggaas qurbaha, waa waxaa iska naqaan waaye oo Soomaalidu waa dadkan hadda malaayiinta iyo boqolaalka iyagoo ah badaha ku dhammaanaya. Waddan Soomaaliya la yidhaahdo oo burburay 22 sano ka hor, dadkiisina aan ogeyn ilaa maalintaas burburka u bilaawday ilaa maanta, waxa dhunyaalid iyo socdaal ay ku jiraan oo dibadda ah ayaan rabnaa inaan ku dhex shaqeyno. Marka waa caqabad ka mid a caqabadaha waqtiyadii dhowaa xiriirka horyiile welina horyaala. Laakiin waxaan iyadaas lafteeda ka dhihi karaynaa in qof Soomaaliya uu intuu dalka ka baxo dal kale aado wax cusub maaha,
oo dadka soomaaliyeed oo dhanaha intii burburkii baaba'a jiray carar ku jirayo dibaddaas nolol iyo deganaasho ka raadinaya. Waxaan noqon karaynay waddo ama bridge isku xiraaya Soomaaliya iyo dibadda, waayo howlaheeni badanaa bannaanada ka dhacaan waxaan rabnaa in adduunyada kaga qayb galno tartamadii ciyaaraha fudud. Haddana waxaa u baahannahay dad soomaaliyeed inaan wadno, waayo xoolo iyo jini ma wadayno. Waxaa wadaynaa dad soomaaliyeed, ilaa xiriir soomaaliyeedana, dadkii soomaaliyeedna, dadkii aan ogeyno dhibaatadaas aan ka wada warqabno ee ku dhacday oo wada baxsadka iyo socodka ahaawaa. Marka dhib badanay ahayd arrinta noocaasa, haddana dhib aan laga faka karinaya runta. Marka laga hadlo in la baxa oo tartamo laga qayb galana waa la rabaa. Dadkii tartamada ka qayb galayna waa dad soomaaliyeed. Soomaaliya oo dalkii ahna dhibaatada ka jirta waa ogeyn, oo baxsadka iyo dadka siday uga wada cararayaan dhibaatada dalka ka jirta. Iska daa xiriir, xitaa waxaan la wada soconaa howl kastoo qaranay Soomaaliya dadka ku baxa inay baxsanayeen. Taas lafteeda waa xaqiiqo jirta oo in la ogaado la rabo. Way kala duwan tahay, laakiin ciyaaryahan aada diyaarisay maxamed, hadduu dalkii kusoo laabto maxaan ku radaa tababarkiisii wada gulow keeni kara, way badnaan karaa. Marka tan ku saabsan baxsadka waa dhibaato guud oo dalka oo dhan haysatay, oo hay-ad kastoo qaran oo dibadda howl uga baahataba way la kulmi karaysay. Waana wax ka imaanaya deegaanka ama bii-ada markaas lagu noolaa. Laakiin maanta oo aan ognahay dalka sida uu yahay, maanta oo ognahay dadka Soomaaliyeed iska daa kuwa halkan jooga, kuwa bannaanada jira inay intay yimaadaan ciyaarihii ka qayb galayeen, oo hadda aan kuu sheegaya dad dibadaha ka yimid inay ku jiraan ciyaartooyda hadda joogta, suurtagalnimada arrinta noocaasa aaday uga yartahay waqtiyadii hore. Waana runtii wax aada loogu farxo. Annaga waxaa sameynay keliyana maahane wax deegaanka uu sababo, waayo markasta deegaankana xukumo xasiloonida yare hadda jirta iyo soo kabsashada dalka iyo dadka ay ka soo kabsanayaan dhibaatooyinkii hore waxay noo saamaxaysaa in dad xasilan oo Soomaaliyeed oo annaga lafteena ka mid nahay iyo dadka ciyaartooyda ah xasilooni inay dadkii gasho, kadibna ay dadkii ogaadaan qiimaha dalka iyo kusoo noqoshadiisa iyo tegidda bannaanada iyo tartamada ka qaybgalkooda qiimaha ay leedahay inay dadkii ogaadaan. Marka cabsida aan ka qabno arrinta baxsadka aaday uga yartahay tii waayadii hore oo lasoo maray. Waana rajaynaynaa haddii sidan xasiloonida ay usii socoto oo dhismaha dalka iyo wanaagga uu usii socdo inay taas cabsidaas ku saabsan baxsashada inay meesha ka bixi doonto. Marka waa wax loo baahan yahay inay isla socdaan howlihii ciyaarihii iyo dalkii xasiloonidiisa aaday muhiim isugu yihiin. Labadaas hadii laysla helana, marka waxaa badanaysa fursadda ah in ciyaaraha fudud kaalin wanaagsan laga gaaro xagga caalamka. Mislada maxamed, waxaa loo baahan yahay weli wacyigelin dhinacaas la xiriirta, iyadoo tusaale loo soo qaadan karo ciyaaryahanadii qaran ee Gariotela u naxariistay Saamiya, kana mid ahayd ciyaartooydii dhinaca ciyaaraha fudud sanadii 2018 ciyaaraha dalka dibaddiisa u aaday. Marka haddii tusaalooyin noocaas la sameeyo, wacyigelintu ay kororto, ma isleedahay meesha way ka baxaysaa dhalinyarada hadda ku taameysa in qarado kale oo dunida ay ku noolaadaan? Aad iyo aada wacyigelinta waa muhiim marka socdaalkaas loo fiiriyo. Annaga ahaana muhiim ay noo tahay, oo waxay qayb ka tahay qorshayaasheena, waayo keliya ma ku sinaan karno inaan idhaahno dalkao dhan baxsad looga socdaa, marka waxba ma dhibayso, kuma sinaanayso. Waa inaan isku dayo sameynaa annaga ka xiriir ahaan, aan ku suurtagelinayna in ciyaartooyda dibadda intay tagta kusoo noqoto. Marka si isku dayadaas ay u guuleystaan, oo wacyigelinta qayb ayay ka tahay, waa sameynaa hadda lafteeda. Oo ma jiro safar dibadda loo aadayo oo howl shaqo ah oo ciyaartooy loogu dayo ilaa inta aan la aadin, iyo ka horba wax badan ayaa ciyaartooyda loo sheegaa ku saabsan waxa ayaga ay yihiin mas-uuliyadda saaran, waxa laga doonayo, sida ay ceeb u tahay heer qaran iyo heer qofeedba ceeb ugu tahay in qofka uu intuu goosto qaxooti iyo wax noocaas iska dhiibo. Marka taas wacyigelinta qayb shaqadeena ka mida waay, laakiin iyadaas lafteeda oo heer qaranaha loo baahan yahay, waayo haddii sida hadda kuu sheegaya deegaanka guud ahaaneed haddaan la xasilin, qayb unug ka mida unugyadii deegaankaas ku dhex noolaa inuu tooso waa adagta. Waxay ka dhigan tahay guri burburay oo wada jajabay oo saqaf aan lahayn waxbana lahayn, qofka sariir qurxan intuu dhex dhigta rabay inuu dhex jiifto. Marka howlaha aan wadno waxay ku xiran yihiin howlaha qaran ee guud ee socda. Xasiloonida dadka howlahaas wada iyo ciyaartooyda ay ka mid yihiinna waxay ku xiran tahay xasiloonida dalka iyo dadka. Marka Soomaaliya, oo waxaan rajayneynaa qofna uusan ka baxsanayn waqti dhow, hadduu Ilaahay raado. Xiriir walba marka wax laga weydiinayo xaaladihiisa shaqo iyo duruufaha ama caqabadaha ku horgudban, waxyaabaha uu xuso waxaa ka mid ah dhibaato dhinaca garoomada ah. Idinku xiriirada kale arrintaas ma la qabtaan, mise garoomadiina waa idin dhan yihiin?
dhibaatada ugu weynaa qabno waayaba taas garoomada ah, waayo waa aadna waa ula socotaay oo wax badanaa ka ogtahay howlaha ciyaaraha dalka. Ma jiro garoon ciyaaro fudud ee Soomaaliya ay leedahay maantadan, gaar ahaan Muqdisho, oo la dhihi kara garoon ciyaaro fudud oo rasmiya, waayo garoomada ciyaaraha fudud ee adduunyada ama meelaha lagu cayaaro waxay leeyihiin qaabab la yaqaan, standard la yaqaan oo heer caalami ah. Midkoodna ama wax u dhowna ma hayno, hadda gudaha dalka kuma hayno. Waxa ugu dhow ee aan ku sheegi karo waxa waaye rooga lagu ordo oo ciyaartooyda ku ordo. Waa aragtay garoonka keliya hadda ciyaaraha fudud lagu qabto, haddii Horyaal noqoto, haddii tartamo kale noqoto, waa garoonkan Goonis ama Banaadir. Wax rooga ho yaalla ma jirto. Rogi gaduudwaa dhagax, waxay ku dul ordaan ciyaartooyda dhagax. Dhagaxdaas marka wax badan oo dhibaato ahay u geysataa caafimaadka ciyaartooyda. Haddii marka dhagaxdan xataa ciyaartooy diyaarsan oo tababar fiican caalamka kusoo qaato u yimaado oo ku orod isyiraahdo, wuxuu la mid noqonayaa ninaa weligiis ordin oo kale, waayo wax la yaqaanba maaha. Dhagax in lagu dul ordo wax caalamka laga ogyahay maaha ama laga yaqaan. Marka ciyaartooy noocaas oo dhagax ku dul orday, marka aa la tartan siisid ciyaartooy rogag iyo garoomo diyaarsan kusoo orday, waa qiyaasi karaysaa miraha halkaas. Marka aad dhibaato weyn waaye tan garoonka, laakiin waqti dheerna waa la hardameyna sida looga bixi lahaa dhibaatadaas. Haddana rajaa noo muuqato in waqtiga dhow la helo, hadduu alla idmo, garoon soo dhoweyn kara garoomada caalamiga. Cidda ay arrimahan quseysa ma kala hadashay? Aada iyo aada dadaalkaas hadda aan wadno oo iyo halgankaas aan rabnay inaan dhibkan kusoo dhammayno, waxaan la galnay oo la kaashanay cid kasta oo isdhihi karna waxbay ka qaban kartaa. Kuwi heer caalami, hay-adaha caalamiga ah nala shaqeeya oo ciyaaraha fudud ee adduunka iyo wadamada xiriiradooda ciyaaraha fudud iyo dadka Soomaaliyeed ee awoodda gaarka u leh howlaha noocaasi iyo ganacsitada iyo cid kasta ee wax ka qaban karta waa kala xiriirnay. Rajo badanaa marka qabnaa in xiriiradaas iyo dadaaladaas aan sameynay ay warcelin fiican noo keenaan waqtiga dhow oo garoon la helo, hadduu alla idmo. Iyadana markaa helno oo dhismihiisa aan bilaawna, hadduu alla idmo, ka hadli doonaa una mahadnaqi doonaa cidda markaas naga caawisay. Xiriir walba oo isagu mas-uul ka ah ciyaaro ka dhaca dalka nooce ay doonaan ha noqdaane, waxaa garoon uu kaga maqan yahay tuulada ciyaaraha halka loo garanayo ah stadium Muqdisho. Idinku waxaan qiyaasayaa inaad garoon ku dhex leedihiin, hadda AMISOM ayay fariisin u tahay. Dhinaca dowladda ma kala hadasheen in garoonkan aad dib u heshaan garoonkaas, iyadoo baahida uu idinku kaleeyaysan idinku koobnayn? Dadaalkaas ku saabsan in garoonkaas dib loo helo waxaa wada guud ahaan bahda sportsko la isku geeyey, waayo garoonkaas stadium Muqdisho waxa uu ka kooban yahay qaybo kala duwan sida hadda adigaba sheegtay, oo guud ahaan ciyaaraha noocyada ciyaareed ee dalka kulminaya. Xiriir kasta meeshaas marka danu kulahaa, maslaxadu kulahaa, marka guud ahaan xiriiradii oo isla socdaa iyo bahdii sportsko dhana arrintaas waqti dheer ba ku jirtay oo dhowr jeer kala hadashay cidda ay quseyso, welina wadahadalkii iyo galaangalki uu socdaa, iyadaasna waxaan rajeynaynaa inay meel fiican ku dhammaato. Waaye maxamed, dib baan kugu soo laaban doonaa hal iyo laba saaxiibada dhinaca telefoonka ayaan markan fursadda siinayaa. Halow, asalaamu calaykum. Wata qeybaha qadadka telefoonada dib baan ugu soo laaban doonaa. Maxamed Cabdullaahi Daaley ayaa martiino oo ah xogeyaha guud ee xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya, isaga ayaana markaa studio nala fadhiya. Maxamed, su-aalaha kale haddii aan si aanba qaadno, hadda waxaa soo gabagaboobmay ciyaarihii gobollada amaba maamul goboleedyada, iyadoo kubaddu cagtu ay socotay, haddana ciyaaruhu fudud way ku dhinac socdeen, bal ka waran ciyaaraha sida ay u dhacinayana. Runtii ciyaaraha fudud maamul goboleedyada oo hadda dhammaada waxay ka mid ahaayeen dhaqdhaqaaqyadii ciyaareed oo ciyaaraha fudud ee la qabta dalka gudihiisa waayadan dambe kuwii ugu xoogganaa uguna runtii xiisaha badnaa. Waa markii ugu horreysay waqti dheer kadib, dhowr sano kadib ama sanado badan kadib, oo ciyaaraha fudud ay intaasoo gobollo Soomaaliyeed ah kulmiso sidaba ay kubadda cagta runtii u ahayd dhacdo aad u weyn oo ammaan mudan tii hadda dhaweyd. Marka waxaa ka soo qayb galay tartankan qaybtiisa ciyaaraha fudud gobollo badan ama maamul goboleedyo badan oo aan ka xusi karo gobolkan Banaadir ee hadda aan joogno, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan kooxda la isku yiraahdo. Marka waxaa ka qayb galay ciyaartooy gobolladaas ama maamul goboleedyadaas ka socotay oo gabdho iyo wiilal ba leh. Dhowr maalmood ee tartanka uu socday oo ciyaartooyda ay tartamaysay, waxaa lagu tartamay dhammaan noocyada orodka ama qaybaha kala duwan ee orodka intiisa badan weliba.
oo ordada dhexe, kuwa hoose iyo kuwa fogaanta sare lehba. Marka Ilaahay mahadiis wuxuu ku dhamaaday si wanaagsan, kooxihii iyo ciyaartooydoodina waxay soo bandhigeen bandhig aada u qurux badan, isdhexgal aada u qiimo badan oo ciyaartooyda gobollada ahna halkaas waa laga dhaxlay oo laga kororsaday. Waana tii habeen dhaweeto biladihii iyo koobabkii gabagabada u ahaa tartanka la bixiyey oo xafladii maamul gobolka u dhigay lagu bixiyey. Marka waxay ahayd runtii dhacda ammaan mudan, cid kasta oo abaabushay oo heer qaran ahna ammaan iyo mahadcelin ayay arrintaas ku leeyihi. Maxamed, waqtigaan naga sii idlaanaya, haddii aad raacsatid, waa sidee diyaargarowgiina ciyaaraha bil kadib ka furmi doona waddanka Brazil, oo idinku dadka ka qayb galaya aad tihiin, maxaase baaqo aad u jeedinaysaa baada ciyaaraha fudud? Hal daqiiqo ayaan ku siinayaa. Waa mahadsan tahay. Brazil olombikada adduunka ayaa lagu qabanayaa Rio de Janeiro magaalada Loo, waa hall olombik oo guddiga olombikada Soomaaliyeed Soomaaliya u qaabilsan. Laakiin ciyaaraha fudud in muddaab waxay ka mid ahaayeen ciyaaraha looga qayb gala tartankaas. Diyaargarow fiicanaa socdo oo xagga olombikada, guddiga olombikadana ka socdo, xagga ciyaaraha fududna ka socda. Waxaan rajaynaynaa in ciyaartooy halkaas la tagno orodo ah oo laba ciyaartooy ah, wiil iyo gabar. Hadduu alla idmo, waxaan filaynaa inay natiijo fiican soo hoyaan. Diyaargarowgooda ayaga tababar ahaan iyo nooc kasto isdiyaarisa uu socdaa gebagabo maraayaa. Marka waqtiga dhow, weliba bishan August, waxaa rajaynaa inay dhaqaaqaan oo halkaas tagaan. Qaabka xulista dadku qaar waxaa laga yaabaa inay tuhno qabaan. Xulista waa tan u socday oo runtii aad muhiim u ah in la sheego. Waxaa hadda tartankan Rio de Janeiro ka dhacaya ama Brazil ka dhacaya oo olombikada ah ka qayb geli doona laba ciyaartooy, wiil iyo gabar, sidaa kuu sheegay. Labadooda waxay ku yimaadeen xulasho, tartan xulasho ah. Guud ahaan, intii orod ka xiiseynaysay rabtay inay qaranka ku matasho ciyaartaas caalamiga ayaa magaalada isugu yimid, oo gobol iyo dal iyo meel kasta ka yimid oo banaanada ah. Waxaa Ilaahay mahadiis qabanay labo jeera, waxaan qabanay tijaabo si aan u xulno ciyaartooyga mudan inuu qaranka matalo. Labadaas jeer waqtiga u dhexeeyey, waxaa hadda baxaya wiil ka yimid, wiil Soomaaliyeed oo hawshan ciyaaraha fudud u yimid oo ka yimid meel shishe oo aan magaalada Muqdisho ahayn, oo banaanka ka soo raadsaday arrintan howlahan ciyaaraha fudud, oo rabay inuu qarankii matalo. Tartankaasu ninkaas ku soo baxay, waxaa la tartamay ciyaartooy qaarkood ee waqtiyo badan hawsha ku soo jireen, qaarkood magaalada Muqdisho joogaan, qaar gobollo kale ka yimideen oo tartanka u yimideen. Isagaasaana bixi doona hadduu alleen. Ugu dambeyn, baaqaagii la xiriiray baada ciyaaraha fudud. Waxaan rajaynayaa horta in shaqadan aawadnay heerka qaran ee culayska badan inuu Ilaahay nagu guuleeyo. Baaxda marka guud ahaan ciyaaraha fudud ee maamul leh oo ciyaartooy leh oo kooxa leh oo dad xiiseeya oo daawada leh iyo guud ahaan Soomaaliyaba, waxaan rajaynayaa in ka qaybgalka hadaayata aan sheegay oo dhinacyada badan inuu ka yimaada loo baahan yahay si ciyaartan looga miro dhaliyo, looga guulgaaro, in dhinacyadaasoo dhan ay iska kaashadaan oo xaggooda uu ka wada yimaado. Sanadaha dhowna la helo ciyaarihii fudud ee Soomaaliya oo cid kasto awooda ay wax ku tarayso socodsiinteeda iyo dhiirigelinteeda, markaas oo aan filayna in natiijo aada uga wanaagsan tan hadda aan hayna la gaari doono, Soomaaliyana ay dib u soo ceshan doonto awooddeedii iyo joogitaankeedii iyo ka qaybgalkeedii masraxyada ciyaaraha fudud ee adduunka, oo weliba magacii iyo sumcaddii lagu yaqiinay dib u heli doonto insha Allah. Waa tahay asxaabta sharafkiiyo qiimaha inaga mudan. Kaasi waxau ahaa Maxamed Cabdulaahi Daale, xogeyaha guud xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud oo marti ku ahaa istuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Maxamed, waa kaaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga iyo in waqti aad nasiisid. Adoo maasan tahay gudahana daawadayaal, barnaamijka ayaa intaa ku dhan. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Shuriyan Warar, dhinaca farsamada Cabdixamiid Karasaay, dhinaca kaamirada Cabdiraxmaan Arka. Tan iyo jimcada xigta intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waa bahdii horyaalada oo idinla sidaasi nabadgelyo.